dagaalbaa laygu talagalay codkaygu heese melihii dacayadaha ayuu sameyninayaa. Intaa markaan ka baxo, ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa weynoo waaxida, ilaahay inuu ciise mid ka dhigo, ilaahay inuu cadow ciise qabto, ilaahay inuu 12 kaawil bogooga burcad iskugu marsho, ilaahay dhaqankii awowyaasheen awowyaasheen 1600 sano la noo dhigay ay diintuna ku xadhadeen, kuwii qaata allah naga dhigo, ilaahay kuwii xefxefta naga dhex saara iyo masiibooyinka, ilaahay kii naga qabta ha naga dhigo. Ilaahay waa arkayaa, cadow baa na soo dhex galay, cudur baa lanagu beeray, qabyaalad hadday kugu beerantana dawo male qabyaaladii. Taaba maanta awlaadii odaygii ciise ilaahay ha u naxariistay, 12 wiil cudur aan dawo lahayn baa galay, cudurkaana ilaahay ha naga qabto. Walaalahayo waani baryaya, 4 tuug ee 12 kaanin uu ciise dhalay ka dhalatay, ee dadkoogii xasuuqaysa, ee qalinku xasuuqaysa, qola male. Ciise wuxuu yidhi ninka basaasa magtiisa qaadan maayo. Markaa tolkayo, marka hal xun la hadal qaado, raaca qofka hadal qaada oo ilkaliyaata yeesha. Maanta guulaa noo soo socda galbeedkii waxbaan ogahay. Markaa nin xuni qabiil ma leh. Walaalahayow, haddii kii qali bartaba Ismaaciil Cumar uu noqday, kii qali bartaba Ismaaciil Cumar uu noqday, uu berina tol yeesho, waa ninkii xumaa, uu berina tol yeesho, waxaan dhammaanaya ee dhimanaya waayo. Dadkana waxaa laga galaa waa miyiga, qurbaha la jooga miyi iyo magaalay leeyihiin. Maanta waa miyigayagi waxa la xasuuqayo, gaal iyo islaam, qof aan miyi baadiye aan lahayna dhaqan iyo tool, midna malo waa xididadi. Maanta nin magaalo jooga waa xididkeeni waxa la soo rojanayo, xididkeeni waa kaa baadiyaha ee la laynayo, waa xididka halkaa makaad engegno. Nin magaalo jooga xidid ma yeesho. Markaa halkay tafiirta xididkeenu yaalay, harku dhaqankeenu yaalay. Tolkayow ha ku foojignaano, tolkayow beryahan waxaanu aamusay waa nisaluugay, wax foolxun baa ka socda, qurbahayaga wax foolxun baa ka socda, siiba dadka da'da yar leh. Markaa waani baryayaa, tuug tol maleh, ciise qalin bartay oo dadkiisii gowracaya tol maleh. Markaa ilaaha nagu dhaashay oo rasuulka nagu dhaashay oo diinta islaamkii macaan baa nagu dhaashay, awlaadaa dhammaanaysa, war Falastiin oo la dhammaynayaan u kacayna, oo islaamnimo ugu ordayna, war waa dhiiggiina waxa dhammaanaya, war waa xundhurtii ciise waxa dhammaanaysa, war kanaa wax haday, kanaa wax cunay, maanta nooma taagna. Xafxafta socota ha la joojiya, tolkayow joojiya, siiba dadka da'da yaryar loo joojiya. Midna waa nagu arkay da'yarinaynaay, marka lanaga hadlo eed baad dadka waaweyn u qaadiin, waxbaad ku soo qorqortiin, hooyataan joojiya. Maanta waa xundhurteeni, war ilaahay ka yaaba, ilaahay ka yaaba. Maanta tacana idamaqday ee inikoo dadkiinii la laynayo, ciise haddii la kala googoynayo meesha, nin Yoonis Muusena kuma dhimanayo, nin Mamaasina kuma dhimanayo, nin Wardiiqna kuma dhimanayo, saddex raa midna kuma dhimanayo, Sacad Muusena saddex reer unbaa kaga dhimanay, laba reer unbaa kaga dhimanay. Haddaan iraahdo oon iska jiifsado, kuwaa ma kala dhammay, ani beri waa la ii iman. Markaa 4 tuug ee nagu dhex jirta oo iskoolka Ismaaciil Cumar geela u horeeyo, 4 gandaha 12 kaadibee gandaha ku jira. Ilaahay ka yaaba, nin xuni qabiil ma leh, war maxaan kala qaadnaa, war xundhurteeni baa la laynayaa, war ciise halkuu ku angumiye dadkii nagu jiraa la laynayaa, war waa walaaldoon, war waa furlabe, war waa urweyne, war waa roroone, waa Sacad Muuse saddex reera.
kuwa ma kala dhammeeyo iyo danka inaana kala nadaynayo. War midnimaana deeqda, war aabe keliyaataana dhalay, war hooye keliyaataana dhashay, labo hooye laba aabenimo kala dhalin. ciisow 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 darxumadiina ay dishay, ciisow kii wax bartay yaa dhulkeenni iibinaya, kii wax bartay baa dadkeenni xasuuqay. War cadow kale ma lihin, cadowgeennu waa ciise. Rutahan isku sheegdo, maxaan afar candhaqaawan u sheeganaynaa? Maxaan axmaar u sheeganaynaa? annakaa isku cadowa, annakaa isku cadowa. Ka jabuuti gumaaday waa ciise. Kan iminka Itoobiya dhulkeennii iibiyey ee dadkeena gumaadaya waa ciise. Ka hubka keenaya waa ciise. Ka basaaskii waa ciise. Ka gundahana goynaya waa ciise. Waay, horta anaku waan is aragno, qurunkeena aan iska dhex saarno, waxaan is aragno. Qurunkeena markaan qabiil u yeelno sidaan u tarmaynaa torkayo, bal qurunkeennii haddaan qabiil u yeelno sidaan u tarmaynaa. Qurunkeennu qabiil ma leh. Odaygii ciise yidhi, ani basaas igama dhalan magtiisana ma doona buy tolkayo, ha isku gurmano, ha iska dayna farxumadan facebookyada socota. War walana jeedinaya, war waxani waa dhagixii ilbeebe, war miyaanad aqli yeelina, war miyaad ilbeebe ka weynaanayni, war waxan waa dhagixii ilbeebe, war haddaad aqlili horta siiba dadka reer Jabuutiyo ilbeebe aawe maxay nagu samaysay aw dhulkiini. War cartaa laga xukumaa, afar iyo carabba carta kaa xukumayo ku hanjabay, oo warqadiioo u doonaysaa shan goor ku noqnoqonsa, waa cartoo shalay gastriig noqotay. War Jabuuti waad waxba ku ahayn. Haddaday isbaa cumar gala qabiil buu leey, oo haddii la hadal qaa qabiilkayga ayaa lagu leey, waa kii gaajooni ee u darlaa ee dabna aashidan baa qabiil Ismaaciil lagu durar. Ay, war waxani maxaa tihin? War waa ula soo orday odaygaa Muuse garka cadaystee gandaha ku jira, ha codkayga ha dhegaysto. Muusow adaa tuug noqday, laakiin masaakiintaa reegeedii ee shinii la degan khaayinimadaa ciisaha ku wadiid adiga 12 nin la haysta intaad hurruftiri. Dadkaa shinii la degan ee masaakiinta reegeedii ciise jacayl ee wanaag jacayl antaad u tagta soo bannaanbax, waa ninkii shalay gowracayaad reegeedi u soo bannaanbaxaatir ood u horkacday reegeedi ma matishid. 12 aqalka ugaaska fadhiya qabiil ma matalaan. Mar dambe ilaaha nagu dhaashee reeshinilow, odaygaasi geedi ma matalo, geedina wax ma siiyo. Maalinta dambe foodkii waad ayaad u footeenaysin, bal ii sheega, waad ayaad u footeenaysin. Odaygan xunee garka soo cadaystay ee 11 tuuku ee ciise ku jira ee aqalka ugaaska laga soo diray orod cawaanti, war cawaan baa noqonay ciise siduu u dhanya. Oday aan warnahayn baahidiina, biyo la-aantiina, korinta la-aantiina, caafimaadkiina warwahay, iyaa tuug cishadu imanayada shinnilay soo bannaanbax lagu leey. Anu shinnila inta u badan ee degan waa geedi, geediga shinnilaan la hadlayaa. Tolkayow taktara fiican ma haysatiin, biyo ma haysatiin, iskoola fiicna maxaana dhibay? Oday xunoo tuugoo nimatelayo, geedi matelaya, maalintuu na yimaado oo tuug sidiisa ummadda gowracay oo warqada saxeexay maku u yimid? Ilaahay ka yaaba reeshinilow, daraba mu iman halkaaba erborkama shinilaa lanigu keenay. Iska daaya tuugaga, nolol ma haysatiin, iskooladii lanigu madhisin, ubadkiinii takhtara ma haystaan, naagta dhalaysa shinida say kulasha waan arkay, biyola-aantiina waan arkay, dhibtiina ninka u muuqan tuug imanaya usoo banaanbaxo kaalaya fotoo sacabatuba iyo beerjilaac iyo ciise jacaylkan iska daaya. Ciisihii labuu kala noqday, ciise kaasil waa ka sitiya tuuga ah iyo kaa maskiinka miyiga lagu laynayo. Banaankaad u soo baxday waxaanay fiican inikoo soo gareefa oo u banaanbaxa masaakiinta miyiga la laynay. Odagaa xunee Muuse garka casli, hadduu mar dambe shinilo ni yimaado dhagax kala hortaga, dhagax kala hortaga. Haddii kalada de sidii Ismaaciil Cumar iyaan ciisihii Jabuuti say u duloobeen aad u dulaysanahay dhahaad, ciisihii Jabuuti waa jaxaar ku wala eedaamaya, ay gaajiya shoomeelnimo adla jaxaar ku eedaamay. Markaa inikuda reeshinilow siiba reegeediga u badanow jaxaal baan ku eedaanaa oo dulligaan jeclaanay sidii Jabuuti. Haddaad leedihiin
ودي سيدي اسماعيل عمر دكتور جحالك وكو ايدا سيا وكو ايدا ما الذي شاكتا قرب جوكتا ني قايلي وين قويد كجل جيشا ني توغي ني ممتر وضيا مدى حيقا كسو عدا يستي جيد بي ان التلالي جيد من متر هدو جيد من تري هالكا بقع جيد بي وكفر ليا محون يقبت والمحون يقبت دوبر كينية وبدالي نية عفمات كينية وابهالي سيبيا الان والقضية ني ممتري مرتبه هدوني ما دلقى حقا لهورتاقا نجح كره الطقع اما التركوي اللي هذا سيدي عيسي جبتي ودلون اللي هذا اني كهل كابني قلت ديني وقاس كيجي بين نقطة وقاس كيجي وحن النقطة وقاس لقد يا وقاس عيسى وكبح وقاس بوليتيك بو النقطة وقاس كيجي بوليتيك بو النقطة وضيع موسى امريكا واحد سوسي وقاس اي تو قال شقي ذا يدك قلقلي nin keliyaad oo holloo maanta oran karaya beesha holle ama ku nala dhashay ma jirto mana oran karaan sababtoo ah la ubadkoogii kuwii la gowracay la kubsaday ahaayeen markaa ninkan uu nixigaa nin holloo sheeganaya ma leh tuugan dhulkii ciise ha iibiyey ee gowracay ee iskoolkii ismaaciil cumar ka soo baxay qabiil ma leh kan wardiiq hadday wardiiqii aamuseen ayde u aamuseen laakiin raggaa haddii la dilo mag lagama qaadayo mag lagama qaadayo markaa tuug mamaas iyo tuug wardiq iyo tuug fuurlaba qabiil ma leh ku kala jira isdaroorona oo isaguna wadana badan ogaadeenku waxay nagu daawanayaan maku madaxweynaha noqda ala magaciisa muxuu ahaa ka siiyey bahja cabdaawadagayga io soo qora bal magaciisa isaguna fatalnimadu sameeyey maku madaxweynahaba dhul ogaadee kule dadka sii ogaadeenku maanta wuxuu noogu daawanaya waaqaa cabdi jibriil ha cabdi jiribna roorona ma metelo war afartaaba ciise ka soo baxday 12 gendehe hunguriga ah uu ismaaciil soo sameystay daaya ciise afar nin baa ka soo baxday afartaa nin qabiil oranaya uu i xigaa iyo qabiil oranaya anuu iga dhashay ma leh sababtaa waa rag uu odaygii ciise yidhi awlaaddeenu ku sidaaya hadday ku jirta ha la gowraco iyay matalaan afartaas waa kaa mamaasan ebeerka weyle waa kan fuulabaha sheeganaya waa kan wardiiqa sheeganaya waa karoroone cabdi jibriil dhulkayagan iyo kaa iibshay warqadihii saxiixi waa nii soo dhugno xamashi ma garanay inaad tidhaahdeen laakiin magiciisii baa nii xariiqday ninkaad jalay wilwilaha magaalada shinilaad ugu gooynaysiin dhulkayga raggii iibshuwa horena wuxuu ama kursigaan ku fadhiyo waa kursi tigree ka tagay magaa ciise uma fadhiyo weya awalla ciise kuma soo dhex kulin meesu ciise joogada ma maqan mana arag maanta kursigii axmaarka u fadhiya markuu kasoo dhammaaduu ciise noqday uu shamiish ciise ii soo xidhay laakiin shalay markii dhulka ciisaha la bixinay uu saxiixayay oo ciise mateliyay maanta kursigii axmaarka markuu soo dhammaadayna kursi wuxuu ii soo xidhay shamiish wuxuu ii soo xidhay ciise uu ii yimidi magaalada shinil reer shinilow indhayeesha u dhagayeesha imikiibaad dulun iyo darxumo ku qabtiin ay iminkaa dulinya darxume ku qabtiin oo taktar la-aan iskool la-aan biyo la-aan duli aad ku qabtiin dowladda etoobiya afarta ciise metelaysada waxba nii qaban 12 gendaha fadhidana 12 shamiishka ismaaciil oo kale sidata weeyaan markaa ininka halkaabaan igaga baxaya maanta guul baa noo soo socota ilaahay idankii galbeed waxbaa niiga sahaaminayaa tolkayow oo tolkayow qurba joogow tolkayow meed yahan daaya meed yahan soo halgankii kusoo noqda war ilbebe wayna barat waa dhagax yar bay nii soo tuuraysaa bdhdhdhdhakaabaan u yaacayna dhagax kalay noo soo tuuri dhankadaan u yaacayna tolkayow mabda han yeelanno dad mabda lahan noqonno tolkayow dad mabda lahan noqonno ay mabda han yeelanno nin dhulkiisa la qaadanayo waa nin xiniyaha la qabtay maanta ciisehen ku faanaynaa ilaah ha nagu dhaarshee waar dad la laynayo haa ciise weligeed axmaar bay la dagaalamay layn jiray waan oran karnaa war maanta waa dhul waxaa lanaga qaadanayo war ciisew jabuuti baa lanaga qaatay ood aamusteen war soomaaliya lanaga qaatay waad aamusteen war maanta galbeed ba afar sada linaga qaadanaya ood aamusantihi war amnakii qurbaha joognaa kolba ku badla noo tuuraya tolkayow tolkayow waxbaa nii sheegaya ninka cuna
lacag ammaan ama lacag awooni leedahay isagay ku maqan tahay, isaga iyay ku maqan tahay, isaga iyo ilaahiisa iyay ku maqan tahay. Marka waa ni baryaya, ninkan kuna la taaban waayo nin waxaa la taabtay Yoonismus, kanaa la taaban waayo waxaa la taabtay nin, kanaa la taaban waxaa la dhammaas walaalahayo aabba midaataana dhalay, hooya midaataana dhashay. Maanta sababa taagnaba cudurkii lala dhaxligay iyo kurbadii maanta ma taagna. Maanta waa xididkeeni waxaa la rujanayo, xididkeenuna waa baadiye, waa baadiye. Haddii waan ciise maalintii kow lixdii gobol ee u horeysay uu ka hadli waayey, lix gobol oo kale uu ka hadlayay anuma garanayo. Lixdii kow Somaliland lix sano ka hor war waxaa ku xigtay haddana Jabuuti waad ka hadli weyday, maantana galbeed war waxaanii haray qabiilada aad kala sheegaysid maxay tahay, war waxaanii haray maxay tahay, ilaaha nigu dhaarshe war waxaanii haray maxay tahay. Waa dhulka nin walba uu bixiyey, magaalada Diraban ku dhashay nin walaal doona oo naag tigreeya qaba ayaa bixiyey, addisaabuu ku nool yahay isna kaasina nabad kuma ciishay. Haddii waagii laga daba tago la gowraca walaal doon naftiisa ma qaadee? Maya afartan dhulkan saddexdan dhulkan saxeexday haddii la dilo nin walaa rooroone walaa fuurlabe walaa walaal doon magtooda ma qaateen? Maanta dadka u badanee la dilayshu waa saddexdaa qabiiliyo urweyne, urweyne xiwa masiixiya, urweyne ma aqaana ree abtiga isagaa Itoobiyana waxba isagoo qalin waxba ku seexin la dhacay, Jabuutina isagaa la dhacay oo ilaahay jadahoogii la dhacay oo kuwaasa qalin ay saxeexeenba male. Laakiin saddexdaa kale waxbayba sii saxeexeen oo iyakaa magaalada Durba ninkii saxeexnin walaal doon waha addisaabuna naag tigrayaba ku qaba maalinta Diraba ninkii naga saxeexay kaabu Cabdi Jibriil isla intaa u kilomitro dhur ah iyo u saxeexay oramadii uu hoos geeyey, kan kale fuurlabe isaga iyo kan wardiq isna waa ka kacaya intaa oo dhur ah. Cabdi ilay dhun ma aqoon, ilaahay kayaaba ogaaday waxba ma aqoon, kaas hoos dhigay isaga imikaleyntu qudas fadhiist maay afkoogaa lagu dhexgelinayaa qabalaha canfartada way nin sidaa lagu iyad maantana nii yimid oo tal yeeshay oo dilmaan u tumaysid oo waad maxaad footeynaysid waal maxaad isku soo baxaysid waal ugaas ma haysano waa rag ciise oo ficilo oo wax noo bartay ma haysano, tuug bay noqdeen. Ciise kii qalinka qaati tuug buu noqday. Tolkayo ilaahay ka yaaba wallaahi wabillaahi cabsi igama dhaarinayso maalintii lalaahayay ilaa imika wallaahi ma fiicni, wallaahi ma fiicni, hurdadii way iga guurtay wallaahi ma fiicni, anii ciyaarka waan iska raxsanay maskaxdeen wallaahi ma fiicni ilaa cishadii. Marka tolkayo ilaahay ka yaaba, ilaahay ka yaaba, aqoonyaanu tuug buu noqdo galbeed joog waad ujeeda Afrika aqoonyaankeeni, aqoonyaanba wuxuu ku noqdo inuu ciise dhiiggiisa dilo iyo inuu dhulkiisa iibi qurba joogay. Adigu waxa adduuntid iga dhaha ma kala jecli, ani ciise weyn baa ideeq, ciisena shamiish ku ah, aabbahayna igu dhalay wuuna igu soo koriyey. Ay ismana faaninayo xaaji cumar waa ka kanad uu joogaa cumar ibraahim hala weydiiyey aabbahay gibigeegu intuu leeka gibi ciise ahaa, gibi ciise iyuu ahaa 12 dab baa uyuu u furnaa gibigeegu aabbahay uu u furay anu guri ciisaan ku soo koray magac ciisaan ku soo baxay imi kala xigaa 12 kaadab. Wallaahi way i kala xigaan haddaan idhaahdo been baan sheegay. Waxa waa magac waa dumaradiina dhalay buhuguugiyu war abgaar iyo dalool waa laba wiiloo wala dhasho midna abgaal midna dalool leh. War ilaahay ka yaaba war min mid xiga maleh mid caalo dheer maleh war waa la noo fikiray xeerkayagaa laga hinaasay war cadowgayagiibaa batay. Marka anagii qurba joogti inama yar baa noo baxay oo dagaalka furinta noogu ma kuwan qalbigooga jabina oo na dhegaysto wehel ka dhigta, inama yar baa wehel laga dhigto codadkiina dhegaysta fariintaaban wallaahi adkaysan waay, wehel bay ka dhigteen codkiina qurba joogo. Marka waarka lacag xada qabri baa jira, 2 mitir baa jirta, awlaada maanta adduunka u jeclahay ma raacayaan, maalkaygu ima raacayo
aniga hooyada ilaahay u naxariistay maalinta dhibatay gacanta ii badnaya bay caruurtida ku taamila qaadatay, sababta wuxuu dhexal aabaheed uga tagay iyo wixii odayayga waxba kamay qaada. Aaba haysnaasile, waar imisaa taajiriin dhimatay, imisaa milyadeer dhimatay ayaa wax raacay, ninna xoolihiisa iyo awlaadiisa malan. Waxa waa adduunyo, adduunyoon waa xaar. Ninka hungureynaya isaga iyo aakhiradiisa, isaga iyo aakhiradiisa, adigu ma aakhiradii maama, ma ilaahay xisaabiya ma hay manihin. Marka walaalahayo baryahan kubaddana ilbeebeedu tuurtay joojiya, hargankeeni ku soo noqda, waad ka seexatay ilmo yaroo furunta ku jiro 20 jiraa, wallaahi 17 jir ah, iyaa codkiina dhegaysta, galbeed jooga oo maanta qoriga haysta. Qalbiga dhista, qalbigaan u dhisnaay anakuna qalbigaan dhisanno oo aan joojinno. Tawaxaday ilaah baal, anakuma ilaahay xisaabayaanahay, waa maya. Iminkaan waan hadlayaa, laakiin qalbigayga iyo wadnahayga ilaahay baa arkay. Oo haash sida haash warqad sidaa la u rogay, iyuu ilaahay qalbiga dadka u roga. Ilaahay qalbiyadeenna, yaa muqalab alquluub, yaa Allah, ilaahay min ha naga dhigo, xaqa ha na garisiyo. Qofku hadduu xaqa garto waswaas ma galo. Ilaahay qalbigayaga xaqa ha ku rido, isagaa weyno waaxide. Insha allah min illaahi kariim. Ilaahu 12 kaawil beeshaa ciise, ilaahu xaqaaga gelisi, ilaahu diintaada u horeysa iyo jacaylkaaga. Qof walba hadduu diinta ilaahay iyo jacaylka ilaahay qabsado oo xaqa qabsado, waxba ma xadeen, walaa kan qalinka ku xadaya walaa ku kale. Marka ilaahu ummadaada anaku dembiyaan gelin, dembigayagii baa naga batay. Kii waxxaday kii kale inta waxba wax walba ilaah baa arkaay. Walaalahayow, in la hadlo waan hadalnay, tolkay malablow, dadka da-da yarna imika arerjiga hayow, qoritinkiaad ciisaha wax soo qorqoreyseen iyo maxale goobaabihii iyo layfafkiinii iyo gala ku soo noqda, naga daaya, naga daaya, naga daayo, naga daayo hooyaday da-yarta imika ku jirtay, naga daayo hooyo halkii ku soo jeesta. Dadka waaweyna halgankiinii waad gaabiseen, halgankiini ku soo noqdaan leh. Maanta ariba waynoo kala socdaan, anaa waxnii og xeeyo guul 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 cagta hoostiisana waan gelinaynaa tuugtayada oon gowracaynaa bili mageydadayada dadkii dilay amaka cali maah ora cali waa lanoo gowracay, kuwii noo gowracay axmaar iyo ora cali waa lanoo gowracay, kuwii noo gowracay anakaa garanayna anakaana ka argoosadeeda. Shantaanini meel bay ku qoran tahay xeer, hadday iyakuna laafaana ubadalooda laga goyn. Joojiya haddii toole, allahani gargaaro, allahani niibaano, siiba qurba joogta, wixii awlaadla ilaahay awlaadaha u hagaajiyo, wixii guur sugaya ilaahay guur xalaala oo khayr qaba allaha siiyo. Ilaahay min ha naga dhigo bari iyo galbeedba ciisaha jooga, ilaahay cadowga ha naga qabto. Soomaali baan ka dhalanay, soomaali weynna, allah mid ha ka dhigo. Ilaahay soomaali siday u dhan tahayna mid ha ka dhigo. Walaalahayo iyo hooyooyinu caruurta yaryara dhali karow, joojiya yaa allah. Ragga maxaa la yidhahda dhiirigeliya, dhiirigeliya tolkiin, tolkiin dhiirigeliya tol uu soo baxay. Wallaahi raggas baxay shadi ah, haddaad wax ogtihiin waxbaa la qaatay, wax ma tiraahdeen. Iminkana wixii baxay socoy, wixii dhaca dhace, khalaas halkaa hadalkii ku xura. Guusheenni iyo halgankii ciisaha ku noqda, ilbeebee baa dhagaxan usoo dhex tuurtay, waad iluunoon kala yaacday. Markaa biliis cawd bilaabna shaytaan, ilbeebee dhe shaytaanku waa ilbeebee, wallaahi shaydaanku waa LBB, shaydaanka ciisuhu waa LBB. cawd bilaa mina shaydaan, cawd bilaa mina barwaaqana, qolada barwaaqa la baxdana waa shaydaankii kale ciisa. Saddex cadow ayaa jiraan, saddexdii cadowba ciise dhexdii buu noqday. ilaaha nigu dhaarshay, rasuulka nigu dhaarshay, ashahaada salliga nebiga qabsada, allahuma sasubaan calay, hooyaday oo hooyooyinka oo walaalahayow oo edooyinow oo habayaroy oo aayooyinow, joojiya oo ilmaadaranayo waxa joojiya. Warankeenna allahayow, warazaa dheh, warazaa, wara Itoobiya,
በቃ ባባሸከ ጆጂ ወረ ኢትዮጵያ ለመርት ለገል ወረ ኢትዮጵያ ኩቱረ ባሽ السلام عليكم انتان وانا قبحيا بلا هذا باني هذا وح خلطمين ايضا وح يقون صلين يعفي عن الضد ضد مد هي قبيل تقلال هي قبيل وح كل سماء يا جماعه هذا ضد وح يقتهم صلين يعفي. السلام عليكم انا عيسى واي ولا عيسى من عرب مدير اين الشارقري الوحوان اللي هو ايه عرض الشارتين كل دفته.